كل وناكسن صاحب المركز joogtaan daafaha dacalada caalamka oo labadii bishii 12 sanada 2023 ka wararkii dhacdooyinka ugu weynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan maanta halkan idinku falanqeyn doonaa haddii ay bahawo dirada halka diga daawanaysan waa YouTube-keena Baqaya qofka wararka idin soo jeedinaya oo anigu Axmed Baqaya idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashada soo booqatay waxaan rajaynayaa in halkan idinku maro guud ahaan wixii dalka Jarmalka maanta ka dhacay oo bishu 2 tahay December sanada 2023 haddii aad tahay marka ugu horeysay aad nagu soo biirtid waxaan si diiran kaaga codsanaynaa muuqaalka channelka subscribe saartid haddii aad xabtid hore kamid ahayd ama aad muuqaalka daawanaysid inaad aragtid aad dhanka commentiga nagu reebtid sidoo kale waxba waqti ka qaadanaysa muuqaalka aad si leegaraysid waad mahadsantihiin waa tahay aan ku bilowno dalka Jarmalka guud ahaan gobolada koonfurta dalka Jarmalka habeenkii xalay ilaa maanta waxa ka daayay baraf aad u ballaaran kaasi oo saameyn fara badan ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha haddaba haddaynu gobolada qaar eegno magaalada München ee caasimadda gobolka Bayer barafkii ugu badnaa ayaa ka daayay sida warbaahintu ay sheegtay waxa la joojiyay isu socodka iyo duulimaadyada diyaaradaha ee gobolkaasi iyo magaalada caasimadda gobolkaasi oo ah sidoo kale banhofyada qaar kamid ah banhofyada magaalada München ayaa iyagana shaqo joojin lagu sameeyay oo laga cabsi qabo in barafkaasi saameyn ku yeesho socodka tareenada gudaha magaalada waxa iyagana shaqada deegaanada meelaha qaar laga joojiyay ubaanada tramyada iyo waliba gaadiidka dadweynaha sida basaska iyadoo oo markaasi booliskuna ay shacabka uga digeen in ay markaasi baabuurta raacaan sidoo kale ay lugeeyaan waxa wararka ay sheegayaan inta badan in qofkii awoodi karaya inuu gaari raaco laakiin gaadhida laftoodu ay khatartooda leedahay laakiin lugtuna ay saameyn fara badan ay kugu yeelan karto mararka qaarkood gaadhi xadhi ka soo goostay uu naftaada goyn karo marka ka taxadara asxaabta degan goboladaasi Bayer gobolkaasi Bayer guud ahaan gobolka Bayer saameyn fara badan ayuu ku yeeshay caasimadana saameyn fara badan ayuu gaar ugu yeeshay markaasi waa tahay baldhanka commentiga noogu soo qor haddaad reer München tahay maanta sida ay xaaladda magaaladu se wax isbedel ma ku dhacay mise wali waa sideedii dhanka kale gobolka Baden-Württemberg isla koonfurta gobolka dalkan Jarmalka ayaa caasimadiisa Stuttgart iyadana uu baraf aad u badan ka daayay sidoo kale deegaano fara badan oo gobolka Baden-Württemberg ku yaala laftooda saameyn ayuu ku yeeshay oo tareenada iyo banhofyada qaar magaalada gobolkaasi markaasi shaqo joojin lagu sameeyay reer Baden-Württemberg idinkuna waxaad xog ka haysaan banina soo wadaaga inta badan ognahay dhulka la yiraahdo Schwarzwaldiga ama buraha madow ee dalkan Jarmalka qaasatan gobolada koonfurta saameyn fara badan ayuu barafku ku leeyahay marka aad degan tahay fadlan ka taxadar xilliga barafka sidoo kale wararku sida ay sheegayaan magaalooyinka iyo deegaanada qaar ee goboladan dalka Jarmalka ayaan kasii baaran degin barafka isagoo waqtigiisii ka soo horeeyay kaasi oo meelaha qaar milixintii ama milixdii loogu talagalay in wadooyinka lagu furo markaasi ay ka soo habsaantay taasina ay saameyn fara badan ku yeeshay wadooyin fara badan oo barafku buuxdhaafiyay oo milixdii dhalaalin lahayd markaasi la waayay waa tahay qodob kale oo muhiim ah ayaan falanqeyn doonaa dhanka siyaasadda ku saabsan laakiin marka hore aan eegno dhanka qaxoontiga su'aal warbaahinta qaasada TV-ga Tax Show qoray ayaa waxa ay u dhignayd maxay tahay sababta ay wadamada sharciyada waaweyn sida wadanka Turkigu ay qaxoontinimo isaga dhiibayaan gudaha dalka Jarmalka dalka wadanka Turkiga baasaboorkiisa haysta ama Turkiga ka yimi ee qaxoontinimada isku dhiibaya dalka Jarmalka ayaa aad u farabatay markaasi iyadoo warbixinta u dambeysay la soo saaray sida sawirkan aad ka aragtaan ay sheegayso in kaalinta koowaad ay ku jirto wadanka Syria halka kaalinta labaad dadka qaxoontiga isku dhiibay 2023 markaasi ay ku jiraan Turkiga iyadoo 45,000 oo qof oo Turki ah qaxoontinimo ka dalbadeen dalka Jarmalka kaliya sanad kale markaasi aan wali dhamaan sidoo kale kaalinta saddexaad waxa ku jirta wadanka Afghanistan Iraq baa ku sii xigta Afraad ku jirta Iran baa ku sii xigta Georgia ku sii xigta Ruushka ayaa ku sii xiga Soomaaliya waxa ka horeeya Ruushka Georgia Iran Iraq Afghanistan Turki iyo Syria inagu kaalinta kale ku jirta Soomaalida nahay Eritreanka inaga hooseeya iyo kuwa markaasi aan jinsigooda asalkooda la garanayn iyo kuwa kale markaasi Ukraine liiska kuma jirto maadaama iyada qaxoontinimo aan isku dhiibin ee iyagu sharcigu ogol yahay inay yimaadaan wadanka iskaga noolaadaan caydooda xareystaan noloshooda hore ka bilowdaan iyagu maaha kuwa systemkan oo kale maraan system ka duwan ba markaa iyaga u yaala haddaba su'aasha warbaahintu ay dadka weydiisay ahayd maxay tahay sababtu ayaa fikrado kala duwan laga dhiibtay sababta Turkiga uu aad ugu soo fara badanayo horta intaanan su'aalaha jawaabahooda gelin 45,000 ee qof ee Turkida ah ma aha dhammaan Turki 38,000 oo kamid ah ayaa ka soo jeeda qowmiyadda markaas la yiraahdo Kurdida kuwaasi baasaboorka Turkiga sita ama Turki ah Turkida Kurdida markaasi sidoo kale saameyn fara badan ayaa iyaga laftooda ku leedahay oo markay dalka Jarmalka iska dhiibaan rajadooda inay sharci helaan aad bay u adag tahay oo hay'adda qaxoontiga ama dalabaadka qaxoontinimada ee dalka Jarmalka
ahmiyad badan ma siiso iyadoo warbixintii u dambeysay ay sheegtay 45,000 ee qof ee markaasi qaxoontinimada ka dalbaday sanadkan dalkan Jarmalka waxa loo soo jawaabay 15,000 oo kamid ah inta kale wali waa jawaab sugayaan marka 15,000 ee loo soo jawaabay ayaa 10,000 oo kamid ah diidmo markaasi la siiyay iyadoo la isweydiinay maxay tahay sababta dadkan ay soo cararayaan ayaa guud ahaan waxay tahay sida siyaasiyiinta iyo markaasi warbaahintu sheegayso in ay fakarkooda oo ay ka cabsanayaan markaasi lagu xidho dhanka siyaasadda aragti ahaan dalka Turkiga oo ay ka cararayaan qaar dhaqaale xumo ay ka cararayaan qaar shaqo la'aan ay ka cararayaan iyo waxyaabo markaasi la mid ah marka hay'adda BAFA ayaa waxay sheegtay in sababta dadka ugu badan ee Turkiga baasaboorkiisa khaasatan Kurdida oo kale aan sharciga loo siin ama qaxoontinimada loo aqbalin ayaa waxay tahay waxa ay u imanayaan dalka Jarmalka iyagoo dacwadooda ay tahay inay qoomiyad hebel yihiin isla markaasina qoomiyad hebel ahaan markaasi oo qabanayaan sharciga markaasi dadka sharciga sababta loo siiyana ay tahay qof ahaan qofkaasi maxaa dhibaato ah haysatay noloshaada maxaa saameyn ku yeelatay maaha qabiil hebel baa kasoo jeeda saadaradeed sharci hal lagu siiyo saadaradeed bay markaasi rajadooda ay ugu hooseysaa aadna ugu yartahay adiga sidoo kale tahay maxay tahay sababta loogu diidayo rajadooda marka laga yimaado inta la wadaagay qodob kale oo xasaasi ah oo siyaasadeed ay la wadaagaya qodobkaasi saameyn fara badan buu kugu yeelanayaa haddii aad doonaysid dalka Jarmalka inaad muddo ku sii noolaatid ama aad rajo siyaasadeed markaasi aad ka leedahay arrintaasi waa arrin siyaasadeed gabadh la yiraahdo oo xisbiga Gruna ka tirsan oo la yiraahdo Sara Wagenknecht ayaa oo ah xisbiga Gruna markaas ka tirsan ayaa sanadka cusub ee 2024 waxay aasaasaysaa ama ay sameynaysaa xisbi gaar ah u leedahay oo siyaasadeed haddaba xisbigani ayaa warwar ku abuuray siyaasiyiinta dalka Jarmalka waxaana ay ka cabsi qabaan inuu awood fara badan yeesho sidoo kale cabsida kale ay ka qabanayaan wuxuu yahay fakarka siyaasadeed oo aaminsan yahay xisbigan ay doonayso gabadhan markaas siyaasiyada ah inay samayso ayaa fakarkiisa siyaasadeed oo aaminsan yahay cabsi fara badan ka qaban haddaba muxuu yahay fakarku aaminsan yahay muxuu inaga qaxoonti ahaan faa'iido inoogu jirta siyaasadda guud ee dalka Jarmalka marka la eegana maxaa inoogu jirta muxuu kusoo kordhayaa maxay tahay aragtidiisa gabadhan markaas ay doonayso sidoo kale gabadhan lafteeda ayaan hoos nolosheeda ugu dhaadhici doonaa laakiin marka hore bal fakarkiisa xisbigani aynu eegno dadkiina aan dan ka lahayn Jarmalka inay muddo ku noolaadaan ha iska daawana ha iskaga joojiyo iskaga taga qofkii mustaqbalka leh ama doonaya siyaasadda dalka Jarmalka wax ku ogaado markaas hay'ado dhamaa markaas hay'ado dhageysto waxa uu markaas xisbigan cusubi fakaradiisa ugu muhiimsan waxa kamid ah inuu joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine number 1 oo halka Jarmalka hadda siyaasad ahaan uu ka taageeray Ukraine isagu uu hawlgalo sidoo dagaalkaasi gabi ahaan u soo joojin lahaa oo u soo xul lahaa amaana markaasi ugu soo dabaan lahaa sidoo kale in shidaalka dalka jaban ee dalka Ruushka markaasi la dalbado oo dalka Jarmalka joojiyay sidoo kale in dhaqaalaha la xoojiyo dalka Jarmalka dhaqaalihiisa dib loo soo celiyo in fuqarada markaasi la caawiyo qodobada kale saameynta fara badan ku yeeshay oo uu taagay wax kamid ah in dadka hantida haysta ee taajiriinta cashuur laga qaado halka iminka loo markaasi siyaasiyiinta qaar leeyihiin oo loo eexda dadka fuqaradana markaasi la soo caawiyo in nidaamka qaxoontinimada ee faraha ka baxay dalka Jarmalka ee xad ka baxa in isbedel lagu sameeyo isla markaasina la xadido la qorsheeyo nidaamna markaasi loo sameeyo oo xad ka baxaya faraha ka baxa laga joojiyo in Jarmalka dib loo soo celiyo iyo wax soo saarkiisa iyo made in Germany markaasi in dib loo soo celiyo sidoo kale waxa kale iyaduna muhiim ah intaas waa fikradu u taagan yahay gabadha ninkeeda ayaa ah siyaasi caan ka ah dalka Jarmalka horena siyaasadda dalka Jarmalka qayb weyn uga ahaa markaasi waraysi uu bixiyay ayaa waxa uu arrimo fara badan kaga hadlay ninkan Oscar ayaa la yiraahdaa Lofenthal markaasi arrimo fara badan ayuu ka hadlay oo siyaasadda dalka Jarmalka saameyn fara badan ku leh ninkan ayaa waxa uu hore ahaa asaasiin gabadhan xisbiga asaasa ayaa ninkeedu wuxuu kamid ahaa aasaasha xisbiga bidixda ee dalka Jarmalka ee hadda jira ka hor waxa uu kamid ahaa xisbiga SPD waxa uu wasiir ayuuna SPD ka ahaa markuu ku dhawaaday inuu kanslarka dalka Jarmalka noqdo ninka qaba markaasi gabadhan iminka سوى لقى أود بتي وسير كمالية مركزي سنة كي كون سجال بقولي سجال كي أيوة هل سنة أيوة حلك هي كدمنا سجال كي أيوة سكع سيري وسير كمالية ده ودرك جد مكوه هي سببها أيوة حكوا شيء إنه خلاف مركز سوكر ده جلاي كونسلر كده لك مركزي أو يسجل حلك كذا يقول يسجل كده إنه وسير كوم مقعاوي وحنو شيء إنه كونسلر كاسي عنو هاي من هذا الكيس العالمي أنا مفرد بدنا أيوة كحلي فكرة قبل سنة عاد بولتها قلت هو سديت تنشر هذا لكن السبب السياسي ده كمجرو أمنا حسب جرام لما لها لكن فكرة هم وتاجرسين شو رأيك وحكوا إيه إنه شيء لكن روشك
وديday laakiin wadamo kale ka soo iibsanay lacag qaaliyan kaga soo iibsanay adigu saad aragtaa shidaalka dalka ruushka aan wali isticmaalo laakiin Hindiya iyo Turkiga laga soo qaato ruubahalkina ka yimid wad maasantiin saaxiibayaal waqtiga lagu soo gabagabay marka bari baan inta wixii ka badan si falanqayn doonaa baas